كحوق بدن نهي إن تاريخ دي تدوب قرن كهر وتدوب غلص نضاد كهر دعبي إن دي بنوغس ونغريس وحا أيان در رأى وحا آد لوغا مرغو دا وحا آد لوغا قيرو دا وحا دم قشاك الرئيب يقف كستو صومالي ميشو دونا بها جوغي كو آنكا وقاتي مدحوينها صومالي لانا كسابسان إنو إيبيو هانتي دي إيه دولكي إيه بدي أي لهايين generation to generation كسو سعودة أمد الصومالي دميل كستو كواب ترسدان وحان عمبارينينا وان آدو غحونا حي وان دواق داري دواق غابان غشاغينا أمد الصومالي ميل كستو جوغت كوا صومالي لان جوغا إتوبيا إنو كمقين يهدو الصومالي إنا ولي لغاوة هدلين مستقبل كا رسيف إيري يهود يه صومالي قلبات هل كي كدب مين دون تو وحان انو إلوبين ان دقالة دي لحدن يا أفرتي دقالة دي سيد محمد عبدالله حسن كوي أحمد قري إيه كوي تدبية تدباتن كي إيه الديارة دي إيه الديارة دي سيدا كلا دور دلان تاو غراعا إيه أرحان در رضا هيد مغالوين كبورما هرقيزة بربرا قبيلي إلا ميل كستو قبلة دو قوي كمتاي داد كرير وغوي غي سومالي لان خنول وددك دباتوين كا اغوبادن وكسو سامية دقالة دا صوردن وددك فرونت لانك كجري هلغن كي لغو حريني سومالي قلبيد ما انت منهين كوو إلوبا ما انت منهين دول كشدالك إيا خيرات كا امد سومالي دو كجري وغا عنجلية إتوبية أو نيوين أو عقلي لأ أو غراد لأ أو لمودة يي إنو ددك أطلين يي حي ومكرفون لسو هر جوك سدو دول بان كريي أموان يبيي waxaad la socotaan isbadalbaad degyada ka dhacaya maanta Itoobiya ilaa xalay oo loogu dalbaadagayo in la helay dhul iyo bad ay Itoobiya 7 qarni ku taameysay mililik hayla zalaze waxa ay raadinayeen in Ingiriiska raadiyaan in laga beddesho dhul reservoir iyo hawd waas la diiday maanta waa ay aan daro waxaan hadaan nahay jaaliyada reer awdal ee ku nool gobolka Minnesota gaar ahaan magaalooyinka mataanaha ee Twin City waxaan dhawaaq dheer iyo dhawaaq gaaban u sheegayna dadka walaalaha ee ku noolaa mandaqada Soomaaliland ee u noolaa sida ilbaxnimada iyo ixtiraamku dhagan yahay in nin dangaara wata oo calooshii u shaqeysta oo raadinaya isagu dana gaar oo shakhsiyadeed inuu ku gaaro mansabka inay diidan in dadka ay noo walaalahan ee deegaanka wada leenahayna si wada jir looga soo horjeesto طمع فوشحون اللغة وضو مندقة داسي وحنو شاقنا دولة دا إتوبيا إناني كوسو دقدقين ديگان كاسي ودادكي ديگان كدقنا يسو جيدان وحن تاقيرينا وان آدوغو هنباليانينا دادكا مدهرات يدو دو سلميغا أمان تكو موجيه دقم دا بورما يلو هايابا إناي ديدين يهين درينكا وحا كلاون آدوغو مهد نقينا أنا لانا هايواتكو مهد سنتينو مدى صوماليهد ملكستوي جوغان با ماشي دوران باحكو نولادان inay dareenka ay muujiyeen ee wadannimada leh inay halka ka sii wadaan waxaan u sheegaynaa dhamaan international community ga dhamaan wadamada daneeya nabadgelyada mandaqada ka jirta dhamaan dadka ay dana gaari kaga xidheeyeen gacanka carbeed iyo bada cas inay nabadgelyada mandaqadaasi ku xiran tahay in Itoobiya ka fogaato damca indhalaanta ah ee prime minister Abi Ahmed thank you ujiyadan quruxda badan leh dhalinyartan gabdho iyo wiilal iyo haweenba waan in salaamaya assalaamu alaykum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh waxa isku keenay oo dareen aan ka midaysanahay hadii aynu nagu raawdarnahay marka hore halkan waa inaan hambalyo iyo duco uga dirnaa degmooyinka boorama iyo lugaya dareenkii ay muujiyeen maanta shacabkoodu dhalinyarta halkan ka hambalyo waxa jira oo inagu sameysan ama waxa weeyaan waxay naga dhaxeeya alaawad taqliidiya inaga Itoobiya oo in badan soo jirtay oo aabayaasheen iyo awooyaasheen ilaa 400 sano marka taariikhda ninka akhriya haduu wax ka garanayo ama aanu damaciiso anahu kee xayawaanka maanta ma u yiraahayn dhul baan ka kireeyay Itoobiya waxa weeyaan Itoobiya dawladda qoraha Afrika ee ka qayb gashay Partition of Africa Berlin Conference 1894 markii Afrika la qaybsanayay dawladda qura qayb kaga qaadatay dhulka Soomaaliyeed shirkaasi iyo qaybta lagu qaybsanay Afrika qayb ay kaga heshay intii dambana
مركز نسيف إيريا أو يلي إنغريسكو وحويان واحد من حرن مارين سينيا وسومال لاند ينتهى إسرائيليا وكي هدنا أحمر قصوا قلي كلمة دي أو استعمالين كي أحمر كأحيل سلاس وهم تروح فيه الكلمة قلنا الدرون أو الدرون وين وروان سكوجي أجنا نكان عادي نجاس كجدو ما أنت هالكي ويا جهايستو مركان نك ما أنت من أما سيل عبيت أما لو خيات ما بربري ماشي دونتها نقاتل هالنقاتل وحلو البارزيسية ما جرنا يو حيسد أو قادتي ولا كقلدن لو كان ما أنت الصومالي ده حيسدتو الصومالي ده حيسدت سيد أو قادتي باك قلدن بارم علينا مركا الصومالي ده حولين جرتين نكيد لو كذا نكيد دون أيه وانا قديد ده يوجو وانا ديد نفيد أو ضلوا لو كذا نكيد دوني وانا ديد ناي عد لقى يبين كرام مجرتو عد لقى كرايانا كرام مجرتو مركا جوميس جا حبشدونا ماشى أو لوك تدقوا ككبر حما إريتريا وحقو قاعدة ثمن قالية كبحس سيدو حروبها تريانو جمركو حرمة سيء وإن الدبو أكتن صدق تقال ليس سيء حملها وحبا الله ماشي كرام ملاين يعني إريتريا مركو تريانو ككبر حي يلا تلو حرمة قارسينا يعني waxay ka qaaday fort ben aho lagu shubay oo xayl silaasta yidhi mid diman qaadan inta sanay dagaalamaysan wad ogtiin maanta hadii iska dhaafe in guri laga dhisa haday ka soo gasho xeeba cid ka saari karta ma jirto kugu balaaran waxaana noqon taas 2 kilometer etiopia waxa dad aad taqliid u la inay gumaysata dhul waa dad gumaysta ah waa damaaci intaas oo sanay ku fikiraysay inay bad hesho inay xeeb hesho si kasta la yeelay maanta wixii awowiyaasheen diideen ee boqolaal sano la soo diidana muuse bixi laga yeeli maayo lagama yeelayo xeebta Soomaaliland ama Soomaaliya mid kaambeyn doorasho lagu galama ma noqonayso ku kaambeyn gareen kari maayo waxaan fariin u direyna waad ku maasan tii horta intaynaan Minneapolis iyo Saint Paul ka soo qayb gashay shirkan iyo adin soo baxay soo qaban qaabisan laakiin dadku haani gunbay ka tolantahay dadka awdal jooga fariin baan u direyna dheer yaa dhulkiina ilaashada idinka goob jooga ah anagu dul baan ka joognaa idinka u jooga dhulka idinka dagan waxaan ku boorineyna dhalinyarta iyo waayeel iyo dhalinyar weel iyo gabdhaha inay dhulkooda ilaashadaan sida maanta ay u muujiyeen dhawaaqooda iyo codkooda u muujiyeen ha ilaahay idin barakeeyo inaad goob kasta isku taagtaan waa la idin xili ha uga gabanina waa la idin dil ha uga gabanina xaq ku adima waayo wax kasta waa laga tanaasilaa waa laga taga dhul lagama tago dhulka laga taga ma dhul dul cidna looga tagaan si maayo mana iibsamo asi raba lay hordhigaa marka dhulka lamaana iibsamo lamaana qaadan karo lamaana bixin karo cid bixin kartaana ma jirto Soomaalida cidii dameer leh dameer nool lehna waxaan baaq u direyna inay garab joogsadaan dadka reer awda bismillaahir rahmaanir rahiim alhamdulillahi rabbil alamin wa salaama ya markii hore bulshooyinka reer awda la isku timi goobsan maanta waxaan u mahadcelin u mahadnaqayaa walaalaha sidii dadkii uu reebay sheegeen soo qaban qaabii kulankan waxaan ma sentin walaalay tahay ilaa shukrun ala waajib walaal sidaad ka war qabtaan weekan dhixdiisa waxa ka dhacday dhacdo oo weyn oo dhagar ah oo xanuun badan oo maanta deesku ka gantay tareenkaasna isugu nimay oo ahmed maqashale marka oo soo koobay laba ama saddex qodob ku soo koobay qodobka koowaad waxaan la hadlayaa dadka reer awdal ama deegaanka hadda la bixiyay uu ku yaalo walaal waxaan leeyahay arintan waxaan oo kala ahay waa inay markay timaado waynaynu ay nagaysiisaa ama aynu noqonaa dad midooba heeskan marka hore waxa ku jira qayb lagu sijaabinayo dadka oo la eegayo bal dadku sida ay ugu warceliyaan ama ay dadku ugu respond gareeyaan marka hadda xilligii buu marayaa marka dadka reer awdal gudaha jooga ayaguna aad ka mid tahayna iyo dibadda jooga waxaan ku boorin lahaa ama aan u sheegi lahaa arrinkan inay ka midoobaan inay ka dhiidhiyaan inay istaagaan taariikhiyan dadka reer awdal waxay ahaayeen dadkii ka dagaalamay jiray oo axmed guri baa garanaysaan ma aha dad lagu sari karo MOU marka waxaan leenahay af maxaana uur daban ashaarada beenta ma aqbalay ilaahay talabaadna waxaan la hadlayaa oon hadalkayga u dirayaa nimankan argisa jooga maamulka ah inoogu jira inaga waxaan leeyahay u maleyn maayo idinaad casilaysaan oo taariikhda madhuwsaan ka wada hadlayna idin reer awdal ah oo iscasilay lama sheegin waxaan rajaynayaa arrinka kan inuu noqon doono kii ugu horreeyay la isku casilo waayo wax dambe oo inoo haray
majirtee walkii u dambeysay marka lagu yiraahdo dalkaagii degamadaadii baan yaribilayaa marka waxaan ku xilinayaa oo leeyahay beec maaha ii maaha suuqana ma yaalaan dhulka cirka iyo badda awdal suuq ma yaalaan fariinteeda u dambeysa waxaan gaadhsiinayaa madaxda soomaaliyeed oo madaxweyne xasan sheekh maxamuud ugu horeeyo madax meel ka sareyso la tartaa ma jirto isagaa dee mandate haystaa oo dalka soomaaliyeed lagu ogyahay marka waxaanu rajeynaynaa oonu ka sugaynaa oonu ka rajeynaynaa inuu arrinka kan uu ka soo saaro statement iyo sax ah uu awoodiisa isticmaalo dalka kan iyo deegaamada inuu badbaadiyo isaga oo awood kasta uu leeyahay aanu kula talinno isagana inuu isticmaalo hadalkayga intaasaan ku soo koobayaa wabillahi tawfiiq wasalaam calaykum waraxmatullahi wabarakatuh. Hello, assalamu alaykum. Haddaan nahay anagu dhawaankii haweenkii Gedabursi haddaan nahay waxaan la shucuurnahay dumarka Gedabursi ee tan maanta aan halkan u joogno ka bilaabay boorma gudaheega. Taas waa kow. Laba, saan u arkay ragga waxaan u malaynayaa inaad afka ka yara weecinaysaan markay noqoto Gedabursi laakiin awdal salal iyo gabiley ta Gedabursi baa iska leh. Intaan ku garaadaystay amaan anigu aqaano. Abi Ahmed haddu idin yimaado noqoto horta uu bacadaysto wuxuu yiri dhulkan anaga ka qaadanayna dagaal haday noqoto dagaal iyo haday noqoto heshiis lala galabay inay qaadanayaan bay cadeeyeen marka ragga Gedabursi waxaan leenahay dagaal u diyaar garooba way noqon wayday anaga bilaabayna wayna anaga go'an tahay. Horta asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Codkaygu nima soo gaari kara laakiin waxaan isku dayayaa inaan isoo gaarsiiyo dhammaan qof kasta xaggan ka soo qayb galay aad baad u mahadsan tihiin. Waana maalin loo baahan yahay in la isku soo wada baxo oo ilaa intay ka dhammaanayso inaan wada taagnaana way tahay ciyaal cirroole haween intaynu inaan wada taagnaana way tahay. Waxaan mar labaad mahadle haweenka gobolka awdal baa mahadle u kacay qadiyadda Kennedy diye wax badan oo inagu aan ka jiifnay. Waxaa idinagu inaan dhaqaajino oon hadday maal tahay hadday idea tahay hadday wax kasta tahay aan u geysanayhayd laakiin taa waan ka gaabinay. Abi riyadii awoogii buu dhabaynayaa ee ahayd inuu bad helaan inaguna waxay nahay riyadii awoogii waa inaan dhabaynaa ka kaxaynaa. Waa sidii adeera yiri arsoo waynan inagu sii sugaa. Taasi baan leeyahay wax badan sheegi maayo laakiin dee waa guul inaan isku nimaadnay waa guul xawashigana inaan meeshiisa geynay waa guul kale. Tolkay waxaan ku leeyahay hal mid midooba gacan mida wadna mida maskax mida intaa magacadu kaga guuleysanaynaa badayadu ii ma الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ماشي عدبه ما فرد دميا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دوا سيدي وعدبه دوا طويل. كلي نوال بوا كدر رجسني هاي نوحة ماشي السكان كاني. Ilaahay subhanahu wa ta'ala ayaa mahadlay in soo wada waafajiyay dhamaanteenba waxa sidoo kale mahad leh dadkii soo qaban qaabiyay iyo inteena soo ajiibtayba waa ku mahadsan tihiin rag iyo dumarba. Waqti badan ma jiro, saddex arrimood baan rabaa inaan balyaro taabto. Arrinta koowaad waa taariikhda, arrinta labaad waxa weeyaan maxaa sababay inay waxani dhacaan iyo maxaana la gudboon. Marka qodobka koowaad taariikh ahaan dee waa laga wada dharagsan yahay, waxaase muuqata waxa weeyaan waxani ma wax iminka bilaabmayba mise waa wax weligeedba soo jiray, sida Shiinaba kaga dhawaajiyey waa wax qarniyaal soo jiray.
oo marka dib loo noqdo qarnigii 15aad laga soo bilaabo ilaa hadda dagaalkaas uu socday waxa ina yara seexiyay waxa ahayd dagaaladii Soomaaliya ku habsaday iyo dhibaatooyinkii ku dhacday iyo intaynu inagu is eegaynay ee lahayn ninkaasi waa ayay kaasi waa ayay ayaa xogaa ina seexisay oo halkaan gelisay laakiin waxaan uu socday sheekadana way socotay dagaalkana wuxuu u dhixiyay waxa weeyaan hadaad hore u ogeyn maanta ogow waa gaalnimo iyo islaanimo taana waxa ku muujinaya boqoradii oo dhane mid walba warqada uu diro wuxuu ku qorayay milili kaga soo bilaaw warqadii uu diray ee uu diray reer Yurub wuxuu ku yiri waxaan ahay nin kristan ah oo ay ku xiran yihiin dad muslimiin ah markaana u baahan jid inuu ka helo badda si aan hub ugala soo dego aan iskaga caabiyo marka mar walba dagaalku wuxuu u dhaxeeyay islaam iyo gaalo marka hadii aynu nahay dad muslimiin ah oo ilaahay muslim naga dhigay waynu ka yara seexanay arintaas dhibaatooyinka nagu dhacay darteed ayaa waxa soo baxay rag ma munaafiqiin baan ku tilmaanaa uurka gaal waxa weeyaan qofka uurka gaalkii waxa la yiri innal munaafiqiina fi ddarki alasfali min annar waxay galaan naarta meesha ugu hooseysa naartu waxay leedahay catabado darajooyin jannadu sidee u leedahay ranks kala sarsareeya cadaabtuna waxay leedahay darajooyin kala hooseeya darajada ugu hooseysa munaafiq baa gala gaalkana wuu ka sii cadaab kulul yahay maxaa dhacay because waa uurka gaal dubka wuu inagu nooga eg yahay inaga moodayna laakiin wuxuu damiciisu waa wax weyn marka ninka taageeraya marka ninka noocaas dagaalka noocaas inaga dhexeeyey ninka taageeraya ama u fududeynaya in dad Soomaaliyeed gaala qabsato oo muslimiin ah dee waa uurka gaal ninkaasi ciduu doonaba ha ahaado marka taas waa mid meesha ku jirta taariikhdan marka waa taariikh dheer ninkii doonaya wuu ku noqon karaa dhalinyarta waxaan kula talin lahaa iyo dhalinyarta aanba waan ka mid ahay maadaama aan halkaa fadhiyey marka waxaan u baahanahay inaan dib ugu noqono taariikhda si aan u ogaano taariikhdan laynooma dhigin iskoolada kuma inaan soo dhigan laakiin way jirtaa waa taariikh jirta waraaqihii ay qori jireen boqor Milalig waraaqihii uu dirayay boqorkii kale Xayle Salaase waraaqihii uu dirayay Xayle Salaase mar buu tagay Paris isagoo Djibouti markii la rabay xornimada inay qaadato ayuu Paris tagay markaasuu madaxweynihii Faransiiska De Gaulle buu la kulmay wuxuu ku yiri war Djibouti in xornimada hasiinina si hay hadii kale aniga igu soo wareeji markaas loo diiday oo la yiri waxaas ma soconayso Djibouti waa tii ay noqotay in sidii loo sii hayo Djiboutina waxa xoreeyay Soomaali bay ahayd markay nafta lahayd marka waa inay nafta aan dib u soo celino taariikhdaas inaan dib u barano weeyaan marka waa inaynu ogaano meesha aynu ka nimi iyo meesha aynu ku socono taas waa taariikhdii oo kooban waxa jirtay xitaa mar in yaro kale aadan ku daro ciigaal ayaa mar tagay Addis Ababa waagii 1960 markii xornimadeena la rabay xornimada Soomaalidu ay qaadanaysay Ingiriisku rabay inuu ku wareejiyo Soomaaliland Italiyaaniguna uu wareejiyo ayaa Soomaalida xurriyadeeda laga hadlay yaa ciigaal baa wuxuu tagay Ethiopia isagoo la hadlay Xayle Salaase markaas uu ku yiri waxaan u baahanahay dhulkayaga reserve area in lagu soo celiyo markaas wuxuu ku yiri wararta halka joogto calankaas aad hoos fadhido ayaa calanku ah waxaana tahay nin Itoobiyaana Xayle Salaase mar walba saas u odhan jiray dadkani waa dad Itoobiyaan ah maba aha Soomaalidu waa qoomiyad kamid ah qoomiyadaha Itoobiya degan fikradaasu mar walba gali jiray marka ciigaal saasa lagu yiri halkaad hoos fadhida calankana aad hoos fadhida ayaa kule adiga iyo dadkaaga waadna waxaad ka hadlaysaa in dhul kale aan dib u celino marka waqtigii baa soo yaraanaya qodobka maxaa labaad marka maxaa sababay waxan laba arrimood baa ugu waaweyn ma maqli jirteen jariska xornimo maanta ninka la yiraahdo Muuse Biixi waa jariska xornimo dabka ku shidan darteed iyo maamul xumada uu keenay darteed political crisis-ka ku taagan ayuu rabaa inuu meel iskaga furo meeshii u weynayd ee dadkani 30 sano u madax mareen ayaa waxay ahayd ictiraaf raadin
oo loo gaaloobay xitaa ictiraaf raadinta kaasu markaa rabaa inuu dadkii meeshi maadaama uu taabanayo meesha saas uu galay ninkan kale sidoo kale abi isaguna waa jaris ku xornimo dagaal baa ku furan amxaaradii baa ku kacsan ethiopia waxa ku kacsan oromadii waxa ku kacsan tigreegi dagaaladaas oo badan buu galay soo suudaan xidhiir fiican lama leh eletriya xidhiir fiican lama leh political crisis kaas ku jira xagee adna u roon buu yiri weligood baad tanay ku hadli jireen halkan ka sameeyso maadaama ninkan coonka ah meesha fadhiya uu ku saxiixi karayo taas asagana ku keentay midda ugu dambeysa marka maxaan la gudboon waqtiga waa dhacay waxaan la gudboon weeyaan tanaad hadda bilowdeen hay taasaad hadda bilowday inaad kaga dhabaysan weeyaan hadii kala se oo ay bari noqonayso in lagu kala harayo de in la isdaaliyo ma waa inaynu sidii awowyaasheen ay u dagaalameen ee ay dhulkooga u ilaashan jireen waa inaannu ilaashano taas ayaana ah bilow fiican waana wax farxad dadka gelinaya halka aan ka wadno ninkii xoog wax ku taraya ninkii maal wax ku taraya iyo ninkii maskax ku tarayaba waa lagama maarmaan waana mahadsantiin wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu bismillaahi raxmaani raxiim asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaan baa ehelka gobolka awdal iyada reer awdal ee gobolka Minnesota ujeeddada aan maanta halkan u joognaa waa mid keliya awal waxaan ahay xisbiye iyo waxyaabo yaroo la kala sheegsheego laakiin maanta waxaan nahay jaaliyadda gobolka awdal oo midaysan waxaanan u imannay halkan inaanu nidhaahno haddaan nahay reer awdal waxaan ka soo jeednaa geesiyaashii Soomaaliyeed Axmed Gurey rag la damco dhul iyo bad iyo cir ay leeyihiin ma nihin ninka soo damcaana wuxuu ka helayaa jawaab rasmiya waxaad ogtihiin maalintii gumaysuhu uu soo caga dhigtay xeebta Seyla waxay ahayd maalintaasi 12-kii bishii December maalin khamiis ay ahayd waxaa hor joogsaday xaajiyaashii reer awdal ahaa sanadkaas ahayd 1984 waa December 11 xaajiyadii way diideen inay nimankaasi dalka soo galaan maqaar bayna kala saxeexdeen heshiis kama dambaysa heshiiska mid ka mid ah wuxuu ahaa inaanay islaan cadaanihii ku dhali karin gobolkayaga ama dhulka Soomaaliyeed ilma cadaan oo gaala kuwaasaan anagu ahnaa daba heshiisyada noocaasa gala laakiin macalaasif nin la yidhaahdo mayna Muuse Biixi baa heshiis isna galay oo wuxuu kula galay inuu Ethiopia ka iibiyo badda awdal waa midan dhacayn marka waxaan leenahay waar iib ma aha xeebaha Soomaaliyeed it's not for sale for sale maaha siduu Cabdul Qaadir Sheekheenu sheegay waxa weeyaan waxa la yiraahdo waa suicidal Muuse Biixi maanta wuxuu noqday suicidal suicidalnimadiisuna waxay midaysay Soomaali oo dhan sidoo kale Abiy Axmed waxa la yiraahdaa Abiy Axmed Cali baa la yiraahdaa abihii ayaa ugu haday muslim ahaayeen isagu waxay la tahay inaanu muslim ahayn isaga laftiisa sidoo Cabdul Qaadir sheegay waxba kaga furan adduunka oo dhan bay kaga furan tahay Egypt iyo Sudan bay isku haystaan dhaamkii uu sameeyo biyaha ku xiray communities-kiisi ayaa iswada haysta oo la dagaalamaya marka waxa weeye soo attention-ka dadka u jeediya shacabka ayuu isaguna horta waxaanu galay isaga laftiisa waa suicide labaad marka fariin baan u dirayaa ninka la yiraahdo Abiy Axmed Abiy Soomaali baan ahay Soomaali baan ahay goortu dhashay ma taqaanaan 1976 todobaatan lixdii buu dhashay
شاشان سنو يديكم ويادو وبطو وحن الله صاحب تاريخ الدبو آخري read the history بل هذا الدبو آخري تاريخ ده صوماليا يدح مرتي إثيوبيا كايمو تاريخ دي هوري 1977 وحكوا بريسان قادني أدي سببا وينويك مركز صومالي صاحب ماها تو هل كان بيك جيران وحا كجرا بير برا كجرا وحنانا من سنة هين أوه با هدي هذا الكاء ما وحا صو هذا القادة أتكن قويدو إنا نو أدي سببا كوا بريسان إنو وحنا هل كان ما هدو جيدين يا دمان ومدى صومالي يدميل كستو أي جوكتو وأن الله يقول يقبل نمو قول يقبل نمو دول كينو ما ها دول عيار لغو قاتو بدينو ما ها بد لغو قاتا عيار وحكالون ما ها دوق علنية جالية دا خاصة هاوينكا رير أوضل اي كدي دي وحا ما انتا كدعي دول كودا اما الدماعا لو يشي دول كودا وحا نكسو قبل قبينية هدي أن هاي رير أوضل وارغان ميدا وان ميدا وان اينو كميدونا وحكستا سيان دولكي نو دفاع عنو ابينا وحلان هاي ايوسك ادي سببا السلام عليكم بسم الله الرحمن الرحيم انا واني سو قابين ايا ان هارتو مركو روح نقوم هاد عيلين يا دلن يردي سو قابن قابس كولان كان ادادالك سو قلسي مطيرو كوبان او بلا نوتسا او قيد ادبان ادين كم هاد عيلين يا ايو اضياش سو اجيبي ee ka soo qayb galay waxaad moodaa anuu taariikhku noqon maayo sanadkan waxaan maleynayaa 17 kaga jirnaa taariikhdii Itoobiya iyo Soomaaliya waan naqtiinay habashi waa kuu ku duulay kabcada ilaahayn wax la sahlan karo xataa dhayal qof islaama in ay kaga soo baxdo oo yiraahdo waxaan bixiyay xeebtaas aan bixiyay laba saacadood bay markay u jirtaa diyaarada ka baxda airportka ama boorama iska dhay ama hargeysa iska dhay laba saacadood bay ku tagtaa waa gacanki isku xiraayay qaarada aynu deganahay ee Afrika iyo waxa weeyaan xuduntii adduunka ee diinta Islaamka marka walaalayaal waxa weeyaan halkaasii meel aynu sahashan karnaayay ma ahin qodob labaad baan ku dariyo fariintii ka timiday boorame iyo lugaya reebora me maanta markay ay mudaharaadayeen abu xasan sheekh way lahaayeen warsooli lama maqleen way ku cilcelinayaan abu xasan sheekh muusabbihi inuu madaxweyne u ahayn ayna somaliland jirin markhaati bay ka hayeen reelug hayaad sidaas la eeg fariintay soo diran waxay ahayd wax somaliland la yiraahdi ma naqaan madaxweynana nooma aha xasan sheekh waa anaga dawlad soomaaliyeed baan xukunta been in la isku sheegin muuse ma saxeexi karo laakiinse hintis ayuu siiyay amxaaro iyo gaalo dhulkeena inaynu difaacano waa dhul soomaaliyeed waa dhul islaameed waa dhul istaraatiijiya dahabka ayuu ka culus yahay maanta ee maad aragtay ee lugahay iyo zeelac iyo gacanka ilaahay uu ina dajiyay inta in la eegtaa ka in la eeg ceel sheekh wallahi inaan ka talaazulay ciil sheekh waa meesha ugu dareefay 70 kilometir bay u jirtaa lugaya xarunta laga talaansuli maayo gobolka awdal bay kamid tahay mabbixin karo muuse 70 kilometir meel u jirtaa halkii laga hadlaayay wallahi inuu bixin karin marka waxaan inii sheegayaa quriyaha ay qaateen dhalinyarta reer lugayaadi ilma adeer u biiraya intaasan iniga codsanaya quriyaha ay siteen markay shirka jaraayd ay soo qaadanayay diyaar baa u yihiin dhulkooga inay ku dhintaan u biiriya quriyaha iyo rasaasta muuse soo gali maayo habashi wad sheegaysaanay anigu intaas furintaasan inii gaadhsiinaya u biiriya si ayna deegaanka kale aynan u hadal garbada iyo fardaha iyo internetkiiba laga jaray marka waxa weeyaan dadkeena inaga u maqan dalkeena inaga u maqan taageero buuxda ayaan siinaya haweenka reer awdal ee boorama ka soo dhawaaqay haweenka reer lugaya hooyooyinkeen walaalaheen boqolkiiba boqol baanu taageereynaa madaxweyne xasan sheekhna waanu u mahadcelinaynaa dawladda soomaaliyeed waanu u mahadcelinaynaa ummadda soomaaliyeed ee diiday waanu u mahadcelinaynaa
Soomaalaan u nahay Soomaalaan ahaan doona ilaa inta adduunka inooga hadhay afka waxba ka leexinina Soomaalaynu nahay Soomaalinimadaas inoogu dhantahay madaxweyne Xasan Sheekhna la waajib cala shukr waan ku mahadcelinayna madaxweyne sadaga uga falcelisay arinta aan waxba ka jirin wanaad mahadsantiin ali isku soo noqoto wallahi furay u yihiin dadka Soomaal gudaha waxayna furan yihiin Muuse waxa u saamaxaya oo u ogolaanaya inuu abiye la kulmay waa la joog aad la joogto ween wax kale ma waxa ka tagay waxa tagay dulbahanta tagay Soomaalidu waa qabayl weey there is no reason aad u mention gare weeyda qabiil waa dadku lama gabadaan waxa qabiil kale leh Soomaali waa dhaqankeedu weey adigu markaa dhaqanka ma diidi kartid Soomaalida hadda dhaqanka Soomaalida diida sida Soomaalidu uma noolaan kartid haddaad sida Soomaalida u noolaan weydo waa inaad iska guurto weey maalin baan niman kula war muuskaansan baa soo degnaa meelahan ay nagu roonaay marka waxyaabaha waajibaadka bini'aadanka ku ah waxaa ka mid ah in wixii aad maqasho raay deer aad kaga falceliso tan hadda inagu socota waa sida Cabdiraxmaan sheegay iyo nimankii ka horreeyay Itoobiya waxaan isku haynaa ma jirto Of course, it will be one in the Gal Kisu at your Tariq or what could accent. Like in into her gay Sakadulo, Ridna Anushig, Ridna Alatishan, Inkasto Talada Marco Horaba and Esquahis, and they 34 years. A Yahu Halagujira, Wahaba Hagagi, Wahaba Sosa, Wazirban, Agasima Soba, Sadda Hadadar, Wurwahan Jirin or Dutka Laguja, Wuriri or Luguba by A Yasodon Salada was all. Sodon Kisano. sidii dadka loo cunayay dhulkii baa la bilaabay in la cuno hadda dhulkii baa la cunayaa Soomaalina markay dhibaato ku dhacdo may dareenta laakiin inagu waxaan kaga duwanahay marka cadawga guduhu maqan yahay Soomaali gudaha iyagaas cuntay inagu kama qayb qaadanay cuntanka waxaanu fikirnaa inaan nahay jaamacadii Amuud baa furan waxa furan iskuuladii balaaya furan markaasa waxaan ka fikirnaa in waxaan isku haysanaaba dinac waxa inaga jira aqli qalloocsamay oo ah Soomaalidu ka khatarsanahay Soomaalida aad markay ku arkaan waxay kuleeyaan waa kan stupidki ya marka tan dhacday maanta wax Soomaaliland la yiraahdo iyo wax la yiraahdo maxay baa jira Muuse iyo Hebel baa halkan soo duulay Hebel baa degay ma jirto war ninka Soomaaliland taageersan oo adeer orodo dhuka iska tag aday ka bilaabmaysaa adigu taada qabso adigu taada bilow gobolkaaga xorayso hal la joogin ninna Soomaali markay miiska soo fadhiisato kursigaaga soo jiido ragga la fadhiiso haddana taa awoodaynin oonad samayn karaynin waxa aad cid u eedaysa iyo badda iyo kalluunka badda uu ku nool yahay bal kalluunka waan iska raaci karnaa hadaan doono innagay inagu xiran tahay waxayna ka bilaabantaa oo asal u ah oo aasaas u ah oo ay muqaddas u ah horta inaad xaafadahan kala dhaqaaqdan xaafadan jaarka xaafadan isnaabnahay maaha laakiin waxba isku darsan may naadir maxaa wax isugu hay daray Soomaali waxba iskaga ma jiraan waa reero waa qabaayil waa dad Soomaali markii daasho ay tiraahdo waan sidan kuma sii socon karno oo hadda ay moodo inay bilow tahay warni walba kursigiisu soo jiidanayaa kursiga jiidanaysaa muxuu yahay waa inaad kursigaaga la timaado oo ragga laag fariisato taasina waxay ku imanaysaa in hadda halka ay joogto hadda halka ay joogto wallahi buug iyo qalin baad ka sheekeynaysaa inta halkan joogta ay hadday bilaabi weydo inay hadda bilaabaan inay dadkooga hubeeyaan oy hub u iibiyaan oy mustaqbalkooga ka tashadaan hadday samayn waayaan noloshoodu khatar bay ku jirtaa waayo cadawga kaliya cadaw kaliya mili Soomaali marna yada isku dhiba marna cidii banaanka dhibaysa soo markii Soomaali is haysato haddana hubkeega u haysan iskama celin kartid Soomaali marka lagu soo duulayna haduuna waxa uu diyaar ku ahayn de Soomaali waxay kugu soo gaaraysaa ma jirto marka laba jeeraba waxaad ba diyaar noqo haddaad sugaysaan ood isleedihiin waxba hagaagaya war wallahi waxa ma hagaagayaan waxa waliba wax bedelay oo strategically adduunyada bedelay hadda geopoliticalski adduunyada waxa bedelay dagaalka Gaza nin aan wax iska celin karaynin adduunyada kuma noolaanayo hadda kadib
هدانت وحبي اسكع علي كريم كم النورانيس تكلوا حل الجوجين يا من دقد أن دقني وام من دقد وجودن بيس وام من دقد سيدانية هير نو هيرات دولة نقدوار وهير دولة دي مجرو عدوا البويك هذا عيب سنتهاي لكن هو يكاه قب قب بدين هنا ويكاه أرد بدين هذا وين تعرف هذا يوسف نعرية هذا أقول له كيشن في عن والله بقول بقول يكون طلبا بقول أو ويل أو سمرانة هذا يبورة قالان دول بحنته واحد سجال بلاد وق قادتي أما سنة هنا إسكس هو سهران أفرتي قف في مسجد جوجي دول بنام بيهاي بقول قف هذا يميل كجيران بقول هذا يكجيران دكان دولة دي توبي حتى ما سوق عليك هذا إسكس دعيت كله موسى كشيء كهنة صح أو ماشاء وحلو كوهين متى قال إني كام وصل لي هاد كشيء كهنة سان إسكس إسكس حنوصلنا يبا وأنا العقدة ذا يسن حقيقة المركز فيروس وأنا حنوصلوي سومالينا ما دام أين لهين عيال نمدي دخاتير يميل جي أين جري عد كل شيء سامي جري توقف كانوا عقبه واد والله إسكوين أنا يا مدحوينا النقطة اللي قلية حنون كيف صوب حي مركب مدحوينا على النقطة عد اسمه دامن وحنا شيء جي سنة ولا عرك شيء كه ولا دين تابيت كشيء كه اسمه دانتو والله اسمه دانتو مركب أدبني دي سلام يا أنا وحنا نجيت يا نلاهي واربعشو وحي شرف كل هذا إنا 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 دت كلام من نقطان الحبة الردان بسم الله الرحمن الرحيم دمتين والسلام يا أفضل يو أنت كسوة شيء دبا قامة الأخري أو قامة كصوب حي دت كدجن من الصورة رأي أفضل شرف تأيي كرامة ذلك أول جود دين عوج دول كل دين أنا لقى أتكانين يو حس شق أسوق عطيت وسالها ويري أو ياشود بيري حرق أنت كقصة الحين كم دليل كرتيد عدانك مركادي عدان بقى كل ده وجوه ويري كم دليل كرتيد واري توبي أم كم دليل كرام ما شر مسوا هوريرين هنا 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 وارين بقى كلها هاي وحنا كرو أو السوتشي دين يا أو أرين أن كوبا قيا نبقى كسوتشي دا بيلها قد بورسي الجبل كأودل يسلل يسيل عجوه ري واروحنا نللي أنا هاي ما تاريخ دا كل دن تا أو هل كا إيران كا إن رمت كا ودن كا أوضلي أنا هاي مري مرة أو إسعسلا أما موسى كا كان أبو آن أدك أو أنو حبك وقادك بسم الله الرحمن الرحيم ألك وحن كا آخرنا يا كومينيكيجي كسوب بحي شركة إسكوي مادين دمان بلشدة رير أوضل ديجن قبل كا منسوتا أن كومينيكيجي أسي marka ugu horeysa af Soomaali baan ku akhrinayaa marka labaadna af English qodobka koowaad xeebta gobolka Awdal in ayna iib ahayn ayaan halkan ku cadeynayna ayna tahay hanti dhaxal ka dhaxeeya ummada Soomaaliyeed laba shirkani waxa uu cadeynayaa in ayna awood iyo ruqsad u haysan bixinta bari iyo bad Soomaali Soomaaliyeed maamul gaar ah saddex waxaan ka codsanaynaa dhammaan ummada Soomaaliyeed inay la garab istaagaan taageero iyo heel qaran ummada degan gobolka Awdal afar waxaan taageero la garab taaganahay bulshada reer Boorama iyo Lughaya ee muujisay dareenkooda maanta shan waxaan u mahadcelinaynaa bulshada Soomaaliyeed ee ka dhiirisay damaca lagu doonayay badeena in lagu wareejiyo Ethiopia lix waxaan ku amaaneynaa wakiilada shacabka Soomaaliyeed ee golaha shacabka iyo aqalka sare doorka taariikhiga ah ee ay ka qaateen difaaca dhalka jiilasha Soomaaliyeed iyo madaxbanaanida dalka todoba waxaan ku adkeynaynaa ururada caalamiga iyo kuwa gobolka sida East African Community IGAD Arab League, United Nations, iyo cidii dareenaysa nabadgelyo darada ay damac Ethiopia iyo heshiiska ay la gashay maamulka Soomaaliland uu keeni karo. Has the power nor the mandate to give away any land or sea that belongs to the Somali people. Three, we urge the Somali masses, no matter any region they hail from or country, to stand and give more support to the people of Awdal. Four, we stand by the people of Awdal, especially in Borama and Lughaya, that have shown their strong refusal of the recent events surrounding
the coast of Awdal. Five, we want to also thank the Somali masses that have shown their strong condemnation on this issue of giving our coastline to Ethiopia. Six, we strongly support the proposal nullified by the members of the lower house of the Somali federal government and signed by the Somali president, Hassan Sheikh. We are also thankful for the members of parliament of Somaliland that hail from the outer region that have spoken about this issue. Last but not least, we urge all regional and international bodies such as IGAD, East African Community, Arab League, the United Nations, and anyone concerned about the insecurity this suicidal MOU will create in the region. We urge them to condemn it in the strongest possible, the strongest way possible. Wabillahi taufiq.